maareeyaha wakaaladda biyaha burco sakariye lamumbe maareeya ku-xigeenka wakaaladdaasi maamulka gobolka togdheer ka degmada burco wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha somalilan iyo sidoo kale guddida xaafadda oktoobar ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay ceel cusub oo wakaaladda biyaha burco ka hirgelinayso xaafadda oktoobar oo hore u cabbi jirtay biyo qadhaadh waxaana munaasibad kooban oo lagu dhagax dhigayay ceelkaasi cusub ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha burco sakariye lamumbe maareeya ku-xigeenka wakaaladdaasi isduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka togdheer iyo qaar ka mid ah guddida xaafadda oktoobar waxaan ugu horeen ugu mahadnaqayaa qoladii dhulkan lahayd sahra ibraahin oogle oo laba baloodhna siisay saddex baloodhna aanu ka iibsanayno mudane wasiir halkan xaafaddii oktoobar waxaanu ku qoondeenay inaan ceel biyoodkan aan dhagax dhignay halkan ka qodno afar cisho gudahood ku bilowno haddii ilaahay ka dhigo waxaan ku rajagaynahay in toban cisho gudahood ay ku dhammaanayo idanka ilaahay wasiir halkan xaafaddan waxay ka yar cabanaysay laba ceel oo biyuhu yar adag yihiin runtii hawsha kale dhibaatada kale taalana biyuhu aad bay noogu yaryihiin xaafaddan xaafaddan aad bay u kortay oktoobar populationkeedu aad bay u ballaadhan yahay xaafadduna aad bay u ballaadhan tahay marka waxaan qoondeenay in ceel halkan aanu dhagax dhigno maadaama ceelashii hore ay ka fogaayeen sanadkana waxaa noogu jiray qorshaha saddex ceel oo kan ugu horeeyo mid samiriya imaana iyo mid xabaalaha maxamed caliya saddexdaa ceel inaan sanadkan gudahan wakaalad ahaan dhammaystirno wakaaladda biyaha burco markii hore ceelasha oo loo qodi jiray mar labaad contribution bay ku dirsan jirtay iminkana waxaa wakaaladda ayaa daboolaysaa ceelkan oo qodanaysa mashiinada agabka iyo qoditaankaba waa markii ugu horreysay ee wakaaladdu keligeed ceel qodato mudane wasiir waxaanu lahayn 19 ceel ceelkan wuxuu noqonayaa ceelka labaatanaad run ahaantii populationka burco kuma filla laakiin waanu dadaalaynaa waxaanu qorshaha noogu jiraa saddexaas ceel inaan sanadka gudahood ku dhammaystirno xad waa maalin farxada waa maalin wanaagsan ilaahay ayna u barakeeyo biyo macaanna ilaahay ay naga siiyo horta awalan dadkii dhulka na siiyey ee qaybaha kalena naga iibiyey qaybta ugu horreysana na siiyey waxaan mahadda labaad u celinaynaa waxa weeyaan dee waa wasiirka khayraadka biyaha wasiir cali mareexaan oo isaguna iyo wakaaladda biyaha burco oo iyaduna hirgelinaysa riigan maareeyaha iyo isduwahaba uga mahadnaqaynaa inay maanta halkan xaafadda shafil waa xaafadda ugu ballaaran ee gobolkan togdheer ama degmada burco oo runtii baahi weyn u qabiyo in loo dhagax dhigo oo laga mahadnaqnaa barasaabka gobolka togdheer maxamed cabdilaahi ibraahim nafoqo barasaab ku-xigeenka gobolka togdheer maxamed xoday maayir ku-xigeenka degmada burco mukhtaar cabdi baaryare iyo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha soomaalilan cali mareexaan ayaa iyaguna dhankooda ku dheeraaday muhiimadda uu u leeyahay ceelkani xaafaddan oktoobar iyo guud ahaanba magaalada burco inaa ka soo qayb galno dhagaxdhiga rigbiyoodka cusub ee laga hirgelinayo xaafadda oktoobar area xeridhiig waanu mahad celinaynaa wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha oo isku dhafan inay ceelbiyoodkan maanta u gartaan in halkan laga hirgeliyo aad iyo aad baan wasaaradda biyaha oo isku duuban dhammaanteed ugu mahad celinaynaa sida xooggan ee quruxda badan ee u dardargeliyeen intii ay mas-uuliyiintani joogeen horumarinta biyaha wakaaladduna dadaal fara badan bay samaysay ceelashii gobolkan ama degmadani aad iyo aad iyo aad bay u labalaabtay xilligii runtii maareeyaha uu joogay sababtoo ah maanta haddaan ceelashaasi maanta furnayn abaartii maynaan ka baxnay 800 gaadhi baa habeen walba ka baxaa degmada burco u kala dhaamiya jahooyinka aynu deriska nahay oo dhan waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta biyaha uu uga horreeyo wasiirka iyo wakaaladda waxay tahay madaxda wakaaladda biyaha ee burco oo runtii maanta qorshihii intay cusbaayeen maamulka cusub ee wakaaladda biyaha ay ceelkii koowaad ay maanta dhagax dhigeen iyagoo u qorshaysan yahay saddex ceel inay ka dhagax dhigaan degmada burco waxaan leenahay jasaakum allahu khayran waxaad gudateen waajibkiinni iyo dowrkiinnii baad gudateen wuxuuna ku soo beegmay wakhtigiisii ayuu ku soo beegmay ceelkani sidaa darteed wasiirka waan uga mahad celinaynaa in horumarinta biyaha
من هير دقمي لا هير قبل يدقان ذكر الدوان انتبه وكهر قليو وحالا نوسي الوكاقام هاد علينا داقا حدقو اي البيوت علاش دا دير سيستم كبيه قلين تا مقالة كميد نغن دونا او نغن دونا عيال كيلا باتنا دي بيها مقالة برعو تدخل لقاقا ورابين ايو اي هوسي مادا وكالة برعو صدح عيال ايو كيو قهر ييه هاي لابد عيالة كالانا دور كبيرو دي سوس عضايا هنا لبلابي دونا ديالا كردقو و مشاريع دا لقوب بلارين ايو وحقبتكا بيها اي مقالوينك يميقا ايو كميديا هاي أيان لا عبد الله جامع CBA TV مقالة برعو.